The time for politics, for negotiation, for discussion. This is not the time for the barrel of the gun. xilligii qoriga wax lagu doonayay lama joogo xilligii siyaasadda iyo wada hadalka la jooga. The United Nations and the international community will provide any support that is necessary to help with finding a solution to that problem. qaramada midoobay iyo beesha caalamkana waxay diyaar u tahay in arrintaas gacantii kasta oo looga baahdo ka geysato. The second issue is your relations with your neighboring federal member state of Puntland. qodobka kale waa dariskiina oo ayadana ah dawlad goboleed kale. And that I know can be solved quite easily. You can be and you will be good neighbors. waa taas inay sahlan tahay halkeedan aaminsanahay saa u noqotaan daris oo fiican oo isku wanaagsan oo saaxiibo ah. And obviously the secret of being a good neighbor is that nobody claims something that does not belong to them. dariska waxa ugu fiican ay ku wada dhaqnaa karaan waa inaysan wax isku sheeganin. And we as international community have witnessed the agreement last year in Puntland between the then Prime Minister and the government of Puntland. We support that agreement. annaga haddaan beesha caalamkana waxaan markhaati ka yahay heshiis uu ra'iisul wasaarihii hore la gaaray dawladda Puntland. And that on the principle that no administration will claim any other administration's territory, and that is solid, and we shall support and we shall guarantee that, and I know the President will too, and therefore I am sure you can both live in harmony together. heshiiskaasna waxa asaas u ahaa inuu maamul kale dhulkiisa sheeganin. taasna waxaan rajaynayaa inuu madaxweyne xasan uu gacan siiyo. Since 1993's agreement, the people of southern and northern Mudug have lived in peace and harmony. 1993 laga soo bilaabo labada maamul si nabada ayay ku wada noolaayeen. Since 1993, that has happened. That will not change now. I am sure, I am confident you will all live together in peace and harmony. sidii 1993 laga soo bilaabo nabad loogu wada joogayna hadda in loogu wada joogaan rabnaa.